Sheekadii wankii caqliga badnaa. Caruurey, keyntan aadka u quruxda badan. Waxa ku noolaa wan, wuxuu la noolaa faamilkiisa. Caruurey, wankii wuxuu tegey webiga agtiisa. Webiga agtiisa waxa ku dhuumanayay dacaw. Dacawgii wuu ku soo booday wankii wuu qabtay. Waxaanuu idhi, wanyahow gacantayda ayaad soo gashay, igama baxsanaysid. waan ku cunayaa, waxna kaama reebaayo. caruurey, wankii wuu fikirayaa. Wuxuu ku fikirayaa inuu cararo si uu uga badbaado dhimashada, isagoo cabsanaya werwersan. Islehna lafahaaga unbaa laga tegi oo dacawgu wuu ku cuni. Caruurey, wankii wuu la hadlay dacawgii waxaanu ku idhi, haddaad iska keydayso in yar si aan biyaha u cabbo. Biyaha ilaahay ayaa abuuray, wax walbana wuu ku nooleeyaa. Hilibkayguna wuu kuu macaanaani marka aan biyaha cabbo, waayo hadda hilibkaygu macaan maaha. dacawgii intuu yaabay caruurey ayuu ku yidhi, oo hilibkaaga hadda ma qaraar baa? wankiina wuxuu yidhi isagoo u jawaabaya, haa, hilibkaygu aad ayuu u qadhaadh yahay. Biyaha oo keliyaana macaanin karaa. caruurey, dacawgii isagoo naftiisa la hadlaaya, cuntada macaanee hortaaganna ku fikiraya, wuxuu idhi, dhib ma laha hadduu wax yar biyaha ka cabo, waayo wankan aniga ayuu gacantayda ku jiraa, waana cunayaa. biyuhuna noolo walba faa'iide ayay u leeyihiin. orod wanyahow biyaha cab, sidaad doontidna u cab oo ka dherag. caruurey, wankii biyihii ayuu u soo dhowaaday isagoo cabaaya. wuxuuna ka fikirayaa caruurey siduu uga badbaadi lahaa dacawgan gaadhka ka haya. Fikrad ayaana ku soo dhacday, waxaana caqligiisa soo gashay inuu biyaha ku maydho si uu u nadiifiyo dhogortiisa. dacawgiina wuu ku soo booday caruurey, wuxuu isleeyahay biyo in ku filan wuu cabayey cun. wankii ayaa la hadlay oo yidhi, Sug dacawow, ha ii soo dhowaan hadda. Hidaa in yar aan maydho, waayo dhogortaydu waa uskag. Dhiig badanna way ka buuxdaa. Hilibkayga ma cuni kartid anigoo sidan uskag u ah. dacawgiina isagoo isla hadlaaya caruurey wuxuu yidhi, wankan fursad ayaanu siinayaa si uu isku nadiifiyo. dhibu ma arka hadda, waayo gaajo ima hayso. waa si wanaagsan, orodoo gal biyaha oo si fiican u soo meedho, iina soo laabasho aan kuudino. caruurey, dacawgii aad wuxuu uga helay wankii siduu nadiifta u noqday. waxaanu ku idhi, hadda ayaan hilibkaaga cunayaa. wankii caqliga badnaa wuxuu ku yidhi dacawgii, caruurey, Dacaw yahow, xaggee iga bilaabaysaa si aad ii cunto? si aan kuu cuno wanyahow, waxaan ka bilaabayaa lugahaaga. waayahaye, ma ii ogolaanaysaa inaan ku weydiisto dalabkaygii u dambeeyey? caruurey, dacawgii oo cadhaysan wuxuu yidhi, dacaw yahow dhibaatada badan, dalabkaagu fara badanaa. hadda maxaad iga dalbanaysaa? ogowna waa dalabkaagii u dambeeyey. Waxaan kaa rabaa inaad eegto lugahayga dambe inay nadiif yihiin iyo in kale inta aanaad i cunin. caruurey, isagoo dacawgii naftiisa la hadlaaya wuxuu yidhi, run ahaantii wankani nadaafadda aad ayuu u jecel yahay. isagoo qoslaaya dacawgii caruurey wuxuu ku yidhi wankii, waayahay waan eegayaa. wankiina dacawgii wuxuu ku dhuftay jug aad u weyn, isagoo haraantiyey dhulkana uugu tuuray. wankiina wuu orday isagoo ku laabtay faamilkiisii, uguna mahad celiyey ilaahay oo ka soo badbaadiyey dacawgii cuni lahaa. caruurey, caqli badnaantu waa nimco aad u weyn. wankan caqliga badanna wuu ka faa'iidaystay caqligiisii, waanuu ku soo badbaaday.